waxaa jira dugsiyo baal maray oo iska dhegatiray awaamirtii iyo wareegtadii kasoo baxday xafiiska wasiirka ee sal iyo aasaas ay u ahayd xeer nidaamiyaha dugsiyada gaarka. Iskuullada shalay tool waxaa kormeer ku soo maray gobolka, waxay soo arkeen iyagoo shaqaynaya. Sidaa awadeed waxaa xafiiska waxbarashada dugsiyada gaarka ay oo halkan ka iclaaminaya inaanu ruqsadii kala noqonay 4 iskuul oo halkan aanu ka xusi doono, oo ah 1 iskuulka la yidhaaha Mustaqiim Primary oo ku yaala magaalada Hargeysa, 2 Najax Primary, 3 Manfac Primary, 4 Al-Aqsa Primary. 4 dugsi waxaa si official ah aanu ugala noqonay ruqsadii waxbarashada. Maanta wixii ka dambeysana ma ahan iskuulo ka shaqeynaya oo ka diiwaangashan wasaaradda waxbarashada. Sidaas aanu u sheegaynaa ardayda iyo waalidiinta ubadkooda ay dhigsaan dugsiyada.